على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الصادق الأمين مرتي شرفة وضياشة وقاشة وحقرتك أقوليها أنك دليرتا حفلة دنك سوقي بشي مانتا سكرت ميت قبل نهرقيسة وجه على يقبل الأب السلام يا سيدك الله السلام يا مام الكسكولك المعلمين تا يا صحافة انت هدي انك قدبو حفلة دنك روح لبضن sida idinka muuqato waxa soo gaasimay ururka ayo oo urur magaran sadaliyareed oo gobolka gabadhii ka jira ururkaas oo arrimaha bulshada ka shaqeeya wax qabado horna soo qabtay jacalna insha Allah taala ardayda iyo inuu dhiirigeliyo maadaama ay tahay waxbarashadu waxyaabaha aasaaska nolosha waa in la dhiirigeliyo la garab istaagaana ay tahay lagama maarmaan ayaa waxaanu sii insha Allah taala isagoo noqonay waxqabadkii ugu dambeeyay ina waxqabad kana noqdo waxqabad barbila uu ahaa yigsi fog insha Allah yigsinno waxaan sidoo kale mahadnaq u soo jeedinayaa dhammaan cidii ka soo qayb qaadatay dhismaha iskuulka cidii ka soo qayb qaadatay in iskuulku maanta halkan soo gaaro sababtoo heer buu soo maray marxaladuu soo maray cid walba oo gacan ka geysatay haday noqoto guddiga horumarinta haday noqoto odayaasha haday noqoto maamulka degmada Gabeel iyo gobolkaba aad baan ugu mahadnaqayaa waan jeclahay inay marti nagala soo qayb qaadato inshaalla nagala soo qayb qaataan qolada dawladda maamulka iyo gobolka laakiin wuxuu qabsanaa jira waxaan jeclahay halkan fariin inaan u mariyo waxbarashada ahamiyadeeda dhalinyarta inaan dhiirigelino ardayda inaan dhiirigelino xagga waxaan ku sidnaa jaayisad ka kooban 390 arday ee iskuulka dhigta in laga haqabtiro buugaagtii wax ku baran lahayd oo la siin doono maadooyinka aqoonta maadooyinka dhigtaan buugaagtii la siin doono sidoo kale waxaa la socdaa oo garab socda qalimaantii iyo waxay ku dhigan lahaayeen insha Allah taala encouragement iyo dhiirigelin macallimiintana aan u wadnaana way jiraan iyagana insha Allah taala iyo maamulkaba waxa raaca sida idin muuqata xafladan waxaan ugu talagalnay maadaama glassku standard 4 la marayo in aan gudoosino ardayda kaalmaha hore ka gashay abaalmarinno u gaara oo anagu insha Allah taala u garanay oo ay ku mutaysteen dadaalka ay gaareen sida laga dhawaajiyay iskuulkani waxa uu ku joogaa standard 4 waxaan loo baahan yahay insha Allah taala in laga wada qayb qaadato in la gaarsiiyo standard 8 oo ah dibatooyinka laga soo sheekeeyay anigoo taakiidinaya ku celcelinaya ku adkeynaya ayaa waxa ay imanaysa runtii marka la sheego arintan waan ku galay waan arkay in ardayga markuu standard 4 gaaro beertiina uu gali ka dambe taga gelin karo in iskuulku yimaado ability uu waayo markuu 5 gaaro in uu waxbarashadiisa wato taasina waxay ku noqotay caqabad weyn oo ardaygi yar ama loodiibu weegi ma iskuul hibu tagi dhibaato ku noqotay masaafada ugu dhowey hoose dhaxna waxay noqotay in gabadha la tago marka waxaan ku boorinayaa oo maasiiska kolle insha Allah warbaahinta meel walba laga arkayo maamulka loo kala hadli doona sida la sheegay in afarta galaas lagu daro oo haday odayaal noqoto haday cuqaan noqoto haday wax garad noqoto haday siyaasiyiin noqoto haday dhalinyar noqoto in hawsha sideeda loo galo oo laga qayb qaato oo insha Allah taala laga mar dhaliyo anigoo hadalka sii dheereeyay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u marreen sharafi ah oo sumcad gaaray ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan lagu dhiirigelinayo ardayda anigoo hadalka dheereeyay aad baan ii salaamayaa.